بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد البرة يوفدي وهو قامين أيه أيام أنت كان ببحية جرانك ديار هذا عالمي جاء هذا عد مقالة من الشغل. رئيس الوزراء يوفدي جيسا وحا يدلك إثيوبيا كجاك يبقالي دونان شر عالمي أو سنة كيبا مر لقبته أولي رهضه مدرسة تانا فورم أو سيجار لوجا هذا دبتوين كأمني جاء سوتشها قارد أفريقيا. شركة سنة كان وحا كقيب قليا مدحوينيال مسؤولين كالدوان يقار كميده قامياشي هوري إقارة دا أفريكا يهيادة عالمية وحانا سيقارة سنة كان لوغو إيجي دونا شركة تانا فورم إن لغاهد لو أولا فلانقيو بالسيدي لو حكمين لها أما لوغو هرتيج لها قطرها سووي جها إقارة دا أفريكا زوزاري حمزة عبد البرري أولا فيليو إن شركة أو قدبتك تشيديو أيا وحا أو كقاهد دونا dibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaarada ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo si gaar ah ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab oo dawladda Soomaaliyeed iyo waliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabar goyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa shirka oo dhowr maalmo socon doona inta uu soconayo waxa ra'iisul wasaaruhu uu kulamo gaar-gaar la yeelan doona mas'uuliyiinta iyo madaxda qaarada Afrika ee ka qayb galaysa oo si gaar ah ugala hadli doono sidii la saay kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaarada ah dhibaatooyin ku haya. Horta Cabdiraxmaan lewa gudoomiye ma waxa weeye musharax xisbi mucaarada marka maadaama xisbi mucaarada de madax ka yahay markii baa de lagama filayo inuu saabato ma yiraahdo kurinta waa aqbalayna inuu yiraahdo ama aqbalayno dariiqiisa deexa anigu taa la yaabi maayo annaba waa odhan jirnay waa ku celcelin jirnay waana lagu kordhin jirnay dabadna aakhirka waxba baa lagu heshiin jiray marka kamaan aan filayn de inuu yidhaahdo waa taageersanahay waa laga filayay inuu yidhaahdo ma taageersani iyo ma aqbalayo sideedabana marka sharciyadu dhacday golayaasha sharciga go'aan gaadhaan sharciyadu way dhamaatay marka dariiqna waa bixiyay wuxuu yidhi ha laga wada hadlo buu yidhi taaliftigeed in laga wada hadlaana diwaajid awalba waa laga wada hadli jiray ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 81 si aad noogu xubnaato hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland